الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آد مالين سلام يا خياري ملك سيد شوكتان نبدي نحرستي بكرتي نهاء هاتو وحن الصوغة اللي بفر رمضو كوكوبا فرينت كوات وحكي آدن تهي وحسوسين أنا حسوسين أيو SSC ماشي كتمي حلقة أي تاغن تهي أيو ماشي أسعدان فرينت اللي بادنا وارهالي قلين آنو دريو دقاها أمد الصومالية دي وناك SSC جعل خاصة تنى ندكي ولا لها أها أودن في شرف تيادا إيا كرامة تيادا ورنتي أي دقوها دا كدعين فرين آني جعليسن فرينتا آنك جعليسن وهذا الكسو يري قبرد آنك شخصي نكت دي قيمة وين كوله وفهيمة غوش اللي راهدو وإيادا يدلين يرد براه بلشادة كوچرة بآن دون ايو إنان وحبدا حسوسيو بإذن الله كريم سادك ورهيسان عالم كالصومالية دي لرد الشيخ مصطفى مركب مشكلة دي الصومالية دي تحليلين ايي وكسو كوباي حل غضب او inaanay Soomaalidu xasuus lahayn oo aanay garanayn shalay waxay ahaayeen maanta waxa ay yihiin wax fakara iyo qiyaasna aanay ka haysan waxa ay berita noqon doonaan marka fahima quche waan ku maqanahay insha Allah ta'ala ana waxaan doonayaa markii ugu horeysay ayaan lambarkeed raadinayaa waxaan rabaa tala inaan gaarsiiyo iga qaadatana waan rajaynayaa hal kelmado iyada u khaasa waxaan rabaa inaan ku bilaabo oo waxaa jiray laba abwaan oo reer SSC oo isu gabiyay hadda ka hor markaasaan wuxuu ninka kale ku durayay inuu dhaawacayo midnimada iyo wadajirka reerka leedada SSC markaa wuxuu yidhi warka xalayta lay sheegay uu ku warinayay haday aadan weediisa tahay ama waraaqdiisa alle ilaahay in lagu wirsadaa waxaan adeerkay waxa jira wax la yiraahdo taariikh wal waaqi inta badan Soomaalidu waxay ka boodaan qofka taariikhdiisa mar walbana waxay xukumaan waaqica qofka markaa ku sugan yahay laakiin arrintaasu matala saxa maaha hadduu qofku qof wax wanaagsan qabtay yahay laakiin uu mar khaldan ama laba khaldamo waxaa loo baahanyahay in loo nasteexeeyo in tale la gaadhsiiyo in la xasuusiyo wanaagga loo yahay in loo sharaxo qofka uu yahay in loo sheego inuu isqabto oo dib u laabto oo uu rekordkiisa ilaashado intaasaan ugu maqanahay gabadh leedahay Fahima laakiin chess waxaan rabaa inaan ku bilaabo si reerahan hadda isu jawaabaya ee qaarkood wax sheeganayaan ee cajaladan hadda Fahima ay sii daysay iyo meesha ay ka timi iyo inay tahay cajaladii 15 sano ka shaqeynaysay laascaanood dafoorka aragteen u yeeshay iyadoo dhaawacyadii sariiraha ay saaran yihiin laascaanood wala ay dulsan tahay heelka walaalaha sharafteena u dhintay loo baahan yahay inay ilaaliso Fahima dadkii iyadoo ay midaysay oo kaalinta weyn ay ku lahayd sana cajalada noocaas in laga dhexdaaro dhaawac weyn bay geysatay waxaan rabaa inaan ka raali galiyo marka hore dhammaan dhegaha hiil walaal oo halkaa ku dhintay oo u dhintay sharafteenna u dhintay inayna xoreeyaan nooga soo gurmaday dhul fogfog wiilkii laas qoray kaymi iyo calawle iyo qandala ayl iyo baargaal iyo maxaan ku dhahday godad iyo garaacad kaymi uu ku dhintay laascaanood maantana uu ku aasan yahay caruurtiisina ay agoon tahay inuu laascaanood dego ama ka ganacsadana wax u jeeda ama waxdana aan ka lahayn absolutely inay dhegihiisa waxaa maqlaan waa wax aad looga xumaado marka hore I'm apologize waxaan rabaa inaan dadkaas dhegahooda raali geliyo quluubtoodana aan raali geliyo oo aan idhaahdo way naga hoostay maanta halkaa nagama aydaan filayn waxaadna dareenteen inaanu ku laabanayno meeshii aanu ka nimi oo idinku aad naga keenteen laakiin biidnillaahi kariim dhicmayso waxaan marka rabaa Fahima iyo inaan xasuusiyo dhammaan dadka u jawaabaya ama kala saftay
inaan xasuusiyo maalintii garaadadu ay soo galeeyeen iyo wixii ka horreeyay ballaascaano dafoorkay lahayd iyo siday u ekayd iyo reerahan maanta isu booda jaraynaya ee isu afirsanaya meeshay ku maqnaayeen. Maalintaas waxaan idhi oo halkanku uu ka bilowday laascaanood, waxaan idhi markii aan gumoonay hablaha guurkii laga daayay ee talada gobolkeenna Tilgabiley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga dadkeennuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii mandheeriya burcana layna kala geeyey ee reerba reer gaadaya ee gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gobolba meel aaday, qaarkeenna dariska u galay la isba garan waayey, golahan istaagnaba nin kala jaray gudoonkeenna, sidii ay gashaantiyay yihiin lagaga geel qaatay, garoowu iyo gruubkii fadhiyay guuxba laga waayey, xaajadu garka ayaa garkaa geesna qaban weyday oo aan jijiga geyna oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Guddoonkii ka dhacay laaska ayay inaamidii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, masjidada raggii lagu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday madfaca lagu garaacayay, nin baa godobta waaqaaxo yidhi maalin loo go'o, inkastaba xaggaa dheemar baa la iska gooyaa, waxaan uga gol leeyahay warkaa weyla garateen taariikhda ina kaa hingalay ayna kala geysay, ninkii garab ku siinaayay ow soo ku garan mayno, warse uu gacantayada malanu soo ma geli doontid, waxaad naga gashay soo abaal kaama gudan doono. Waxaan rabaa inaan fahimo quujo weydiiyo iyo dadka ku fikirka ah inaan weydiiyo. Almost two times baan waxaan ka maqlay Fahima awowayaashay iyo dadkan caruurta u dhalay iyo dadka iigu xigay, waxaynu ognahay garaa Ismaaciil oo runtii aasaas iyo bays u ahaa labdhabara halgankan, gurigiisa in la duqeeyey tiraba dhowr jeer, waxaynu ognahay inay duqeynta madaaficdu ay dishay dad badan oo abriyaan waxba galabsan oo macno badan iyo qiimo badan ugu fadhiyey gobolka iyo mid halkaa degan oo abwanjaacdii ka mid yahay. Kuwii waxaa geysanayay oo ay habar jecelo yidhaahdeen madaaficda amarkeeda inay cambaashaahayay inay Fahiimo quujo ehel ka dhigato oo awowayaal ka dhigato oo ay lumiso xasuusta ah wixii nimankaasi ay geysteen, absolutely wax la aqbali kara maaha. Kuwaas ehel maaha, qaraabana maaha, wayna ka xun yihiin, wayna ka xun yihiin nimanka ay u kiraysan yihiin inaa Yuusuf Cali Koore iyo inaa cambaashe iyo faratoon iyo waxa mayaqaanka juhulada ah ee cawaanta ah ee kiraysan ee calooshood u shaqaystayaasha inay ehel ku sheegato oo ay tuurta ku qaadato tirada ehel bay yihiin iyada oo og waxay geysteen oo cid kale iska daayay iyada aan waxba ula xadhin inay ehel ku sheegtaa wax la qabli kara maaha. Damirka qofka bini aadamka ah oo xasuusta leh wax kala garanayaana sagaalkii bilood wixii ka dhacay laascaanood wuxuu halmaami kara maaha. Wixii ka horreeyey oo laascaanood iyo meeshay soo maratay iyo wixii laga geystay iyo markii shafaqlayaasha hablaheeda lagu gurayey, xaggee bay reerahani jireen hadda isu bootoonaya oo la annakaalahi annaka kan ahaan jirnay iyo annakaaliba xasinkan ka taaban jirnay? Markay weelasha gaagaaban ee fooshaxa xun ee habar jeclo magaalada waxay rabaan ka sameynayeen oo ay ugu maqaala tahay xataa Fahiimo quujo inay taarged ahayd oo magaalada ay ka qaxday, xaggee bay reerahan jireen? Halkaa sharafi ma aanay ool? Ilaahay baa runta jecel. Halkaa sharafi ma aanay ool? Waa u baahan in hadduu jiro reer dhul baahanta oo maalinta macno sameynaya inuu yac naga yidhaahdo reer kasta waxaa la kiraystay oo la addoonsaday waxmagaratadiisii, inan gumeedkiisii baa madax laga dhigay, juhaaladiisii baa la dallacsiiyey, saasaa dadkii qiimaha lahaana lagu dilay, intii soo hadhayna magaalada ay uga qaxeen oo waddanka ay uga tageen, intii kalena ku duuluday oo ku aamustay. Halka laga soo maday halkaas weyn. Haddaadan garanayn meeshaad ka timi, ma garanaysid meeshaad u socotid. Intaa waxaa dheer, laascaanadu way dunsan tahay, airbootka magaca loo bixinayaa wuu dunsan yahay, dhaawacyadii sariiraha yaallaan qaybtood daawooyin baa loo la'yahay, waxaa nimankii geystay way soo dhaaranayaan oo waxay leeyihiin aabbahay lama gudin, waad ka warhaysaan warkaas ma qarsoona, waad ka warhaysaan sir ma aha, waad ka warhaysaan maantay ugu baahi badan tahay in midnimada SST laga shaqeeyo oo la isku hayo,
waad ka warhaysaan maanta ugu baahi badan tahay in dhagaha dadka inoo soo gurmaday ee heel walaal wax xun laga ilaaliyo waad ka warhaysaan laakiin maanta in waxan social media lala soo fadhiisto oo dadka dhagahooda waxa ay maqlaan absolutely ceeb weeye ceeb weeye waa xusuus la'aan weeyaan haddaad wax ahaan jirteen oo aad macno lahaydeen bal hadda tilmaan ka bixiya wixii ka horreeyay December 2022 sidee bay lascanadu ekayd maxaa lascanad ka dhacay sawiraa laysku haystaa magacyaa laysku haystaa ina kaahin iyo ina cigaal iyo cabdiraxmaan tuur iyo ina rayaale iyo siilaanyo iyo baa ku xadhanaa irid ka soo lataan laga soo galo maxaad maalintaa uga fujin weydeen oo ugu dhajan weydeen waxaad doonaysaan sawirada aad rabtaan magacyadaata maxaad ugu qor weydeen marka dadku inay xasuus yeeshaan oo ay gartaan meeshay ka yimaadeen islamarkaana ay yeeshaan yool ay u socdaan baa muhim ah fahiimo quujana waxaan rabaa inaan ku hambalyeeyo mawaaqiftii sharafta badnaa geesinimada lahaa oo dadnimada lahaa oo ay qaadatay laakiin waxaad moodaa taariikhdeeda iyadu inay dib u ranjiyeynayso waxaan jeclahay inaan gabadha idhaahdo dadku ha la taliyeen annaga lambarkeedana lagu maqan yahay fariinteena iyo taladeedana waan gaadhsiinaynaa waxaa noo diyaara oo aan rabno inaan gacanta ka gelino certificate shahaado sharaf ah weliba beledgeesi ah halkankaa kaalinta ay ka qaadato 100 nin bay kaga qiimo badan tahay marka loo fiiriyo taariikhda laakiin waxaan rabaa fahimo inaan ku idhaahdo last week waxaan daawanayay iyadoo lagugu guddoonsiinayo fardo iyo bagcada qaaliya garoowe lagu aqoonsaday gabadha ugu saamaynta badan hartiga halkaa isugu yimi ssc ee sanadka limitka adigoo haysto halkaa gaadhay inaad maanta ku soo laabatid meeshaad ka hadashid absolute adigay nabar iyo ceeb kugu tahay arrintaa waxaan rabaa in fahiimo la gaadhsiiyo apologize inay ka bixiso inay raalli geliso dadka dhagahooda waxa ay maqashaysay inaanay la miisaan iyo mowqaf iyo aragti noqon dadka ilaahay iyada ka sarraysiiyey maxaa yeelay haddii aad saamaynta noocaasa yeelatid dad badan baad ka sarraysaa wax alla waxaa ku rafaya dib looma eego horey baa looga socdaa marka waxaan rabaa fahimo inay fariintaasi gaadho dadka noo soo gurmaday inta badan ee soo wacday waxaan rabaa inaan ku dhaahdo arrintaasu taayada ma aha godkaasu godkaan ku halaagsanay weeye godkii aan ku gumoonay weeye godkii nala ku addoonsaday weeye godkii aad gacanta naga soo qabateen weeye biidnillaahi kariim dibna uguma laaban doono intaa waxa dheer waxaan rabaa inaan dhaahdo lascaanadu way ka baxday xilliga jabhadnimada way ka baxday xilligii reeraha way ka baxday xilligii isdhexyaaca waxay leedahay maamul kumbleed ah waxay leedahay boolis waxay leedahay hay-ado shaqaynaya meeshii magac loo bixinayo meeshii la duminayo meeshii la dhisayo meeshii la banaynayo iyagaa shaqadaa iska leh iyagaa shaqadaa iska leh waa inaad ogaataan wuxuu yidhi jaamac kadiiye ilaahay subxaanahu watacaala hau naxariistee haddaad dayido duul wada dhashay oo diirka ka colooba iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa kheyr hebel baanu nahay oo annagaa libaaxaska ka taabana waad ka warhaysaan lascanad meeshay gaadhsiisay waad ka warhaysaan subaxdii la raafayay dadkii aan walaalaha ahayna reer koonfur galbeed isimida waxaa ka joogay lascanad gara jaamac gara ismaaciil isaga oo guddi qabtay oo guddidiisi ay fadhido oo rabay inuu go'aan soo saarana shaqadaa la bilowdo inankaah inuu la weydiiyey ka waran garaadada iyo isimida may isaragteen waxaad ka hadlisa anugu ma garanayo buu yidhi barnaamijkana odayaashii magaalada saxeixay waa dadkii calooshood shaqaystayaasha ahaa ee inungumeedka ahaa ee u shaqayn jiray nimankaas ee ii dhiib aan ku hadla ahay halkaasaa lascanada isoo martay dadku marka haddaanay xusuus lahayn oo aanay garanayn meeshay ka yimaadeen ma garanayaan meesha ay u socdaan saa darteed waxaan rabaa inaan idhaahno waynu weynay reer dhulbahanta ah oo macna inoo sameeya waynu weyday reer dhulbahanta ah oo laascaanood wixii ka soconayay yac ka yidhaaha waynu weynay reer qof kastoo innaga inaga midi wuxuu sheegan jiray buu hoodle qof kastoo dhulbahanta ka mid ah reer buu hoodle odhan jirba anigu kaalgeli baan joogaayo anigoo isle aad reer buu hoodle sheegatid baan waxaa arkay kuwa badan oo yaqaana marka saa maqansa way kugu caddaynayaan moogta waxayna ahayd sabab buu hoodle sharaftooda ilaashadeen iyagoo isdilaya hadday doonaan col aa dhulbahantaha gudihiisu bay diideen in loo yimaado laakiin lascaanood waynu weynay reer macna ka sameeya oo gabdhaheenni shabaqlayaasha lagu gureeyay mandheera iyo burco la geenaya yac yidhaahda waynu weynay waa tii rasaasa laisugu keen dhiibay waa taynu qoorta iska guraynay
hadda caaraha hadda inoo soo dhaarinaya waa tuulaha nuux taani baa rasaasta bixiyay shidaalka nuux taanina waa tuulaha caaraha bixiya waxaa rag dhulbahantaa baa la shaqaynayay dhulbahanta intuu isu geystay waad ka warhaysaan halkaynu ka nimi waad garanaysaan haddaada marka xusuus lahayn oo aad la filtahay subaxdii waagu markuu ku baryay waxa indhaha bay arkaan taadis yar barab la mooyaan taasu aday ku taallaa laakiin meesha laga yimi dadku inay ogaadaan oo ay xasuusnaadaan waa muhiim waxaan rajaynayaa waxaasu dadka dhegahooda inaanay dib ugu soo laaban inta ka qayb qaadatayna ay apologies iyo raaligelin ka bixiyaan waxaan u mahadcelinayaa ashkhaas aan kala hadlay facebooka oo aan u sheegay inay raaligelin bixiyaan oo iga qaatay oo aan tala siiyey specially dadka qurbajoogta ah loogama baahna inay waxaa qayb ka noqdaan gobolkii dagaalkii ma dhammaan nimankii waxaa ogeydeen geystay salaadda markaan ku jiro oo aan xasuus sagaalkii bilood wixii na soo maray qasaman billahi alcadiim ma garto intaan tukaday haddaan highway marayo waxaan ka baqaa inaan gaadhi ku dhaco xusuusta iga lunta wixii oo weli socda nimankii aad og tihiin wixii ay geysteen oo stiil soo dhaaranaya in maanta waxaa laascanood lagaga dhex sheekeeyaa waa ceeb waa gif waana meelkadhac waana fool xumo waana waxa weeyaan waxaan la aqbali karin absolutely wax la aqbali kara baa waxaas marka intaasaan doonaya inaan idhaahdo dadka hiila walaal ee noo soo gurmaday waxaan rabaa inaan xasuusiyo waddamada carabta waxaan ku leeyahay facebook friendis rag iyo hablaba leh waxaa jira gabar ka mid ah oo ii sheegtay gurmadka ugu horeeya fairsty february inay maanta yimaadeen reerkoodii iyo walaalaheed ay yimaadeen negastigana waxay ii sheegtay walaalkeed inuu ku dhintay gabadha inaayaheeda ma aqaani cidday tahay ma aqaani jes waa dadka usoo gurmaday inay magaalada dulliga ka xambaaraan ka waran markay gabadhaas maanta waxaa dhegaysato oo walaalkeed ku weyday lascaanood oo caruurtiisa ay agoon tahay ujeeddadu u dhintana ay ahayd inay lascaanooda cadowga ka baxdo gacantiisa dadkeeduna ay sharaf yeeshaan dadkii uu u dhintay markay fariimaha noocaasa u direen oo ay agoontiisii iyo ehelkiisii dhegaystaan waxaa la isweydiinayaa ruuxani maxay ahaayeen marka hadalka waxaa wanaagsan intaadan odhan in laga fiirsado billaahi calaykum oo dadka aan quluubta iyo dhegaha looga ciyaarin oo dadka aan xusuusta laga lumin oo dadku ay xishoodaan oo gartaan meeshay ka yimaadeen iyo waxay ka ahaan jireen iyo halka lagala soo laabtay waad ka warhaysaan first day dagaalku markuu dhacay second day magaalada rasaas baa laga waayay cidda keentay meesha laga keena waad garanaysaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy man laa yashkuri annaasa laa yashkuri illah dadkaas dooni mayaan inay ku xukumaan dooni mayaan xoolo inay ku weydiistaan waxay kaaga baahan yihiin lama arko jes waxay u dhigteen u dhinteen inaad adigu dad noqotid oo sharaftaadu ay soo laabato si aadan magac xumo ugu soo jiidin marka masiiro digri baan wareegnaa ma halkii aan ka nimi baan ku laabanaa dabcan hadda sidaasay u eg tahay waxay u eg tahay in lagu laabanayo meeshii laga yimi waxay u eg tahay in lagu laabanayo meeshii laga yimi taariikhdana sideedaba taariikhda reerkan la yidhaahdo s s c dhulbahantaha la yidhaahdo s s c dad badan baa degeene iyaga ayaa isjebiya sababtay isu jebiyaanna waxa weeyaan waxay doonaan inay taariikh iyo magac isku dul samaystaan ninna walaalkiis taariikh iyo magac kuma dul samaysan karo taasay asaagood kaga hadhaan taasaa loo addoonsadaayo gun ka dhigta mar walba warnimayaho waan xanaaqsanahay ujeeddada ugu weynna waxay ahayd inaan usoo galo inaan dadka laascanood annaga daraaddiya ugu dhintay oo fariintaa khaldan ee fooshaxme ay gaadhay dhigahooda aan raalli geliyo fahimo quujana fariintidaas ay gaadho telefoonkeedana waa la iigu maqan yahay biidnillaahi kariim waxaana rabaa fahiima inaan xasuusiyo qofka ay tahay xasuusiyo rikoordka ay leedahay xasuusiyo abaalka aanu u hayno xasuusiyo halka ay taariikhda kaga jirto isla markaana looga baahay inay ilaashato aad baan idin salaamayaa khiyaare iyo meelaad joogtaanba guuliyo gabadhimo asalaamu calaykum